فيلم كان مانتا غوب كان يكوب اللابانيا يضونا ننكن اضايق كلوميسي كسو اللابانيا انت او وداد كجرانا اوكن اد اوين يو اركيا سيكستبها اهاتا اساقو قبسان ربي عود نحذن لا يو قداشي ساكمغليا هل كان وحان اوغانينا انو يهيبا ديناصور اد او اود بدن انت اسكد موقالكا شانسان كدب يو اسكو جريا وحانا نالاتو سيا شيباركن او كدح يالا قداها كانتا يضونا سينيسيهانو اتجابوين كسامينيان يحاسكن هورتينا كموغضا halkan waxa soo baxaysa in sameenayaan tijaabo ay ku abuurayaan nooc cusub oo ka mid ah dinosaurka ayagoo markaa isku daraya hidde-sideyaal ay ka soo qaateen noolayaal kala duwan oo awood badan intaas ka dib madaxa sheebaarka Richard ayaa gudaha soo galaya isagana erbad iyo ku duraya yahaaski tijaabada ku sameenayeen ficilkan yahaaski ay kaliya ka dhigaysa inuu noqdo mid aad u xanaaq badan marka ay naftooda u baqeen isla markiiba erbad suuxdin ayay ku durayaan Richard aad iyo uga xumaan in sidoo kale tijaabadan ku guul dareystaan maadaama uu sanado badan isku dayay inuu abuuro nooc cusub oo ka mid ah dinosaurada muqaalka xiga arday iskuul leh ayaa la keenaya goobta madxafka ah halkana waxay ku arkeen haraadigii ka soo haray dinosauro qarniyo badan ka hor baabay macallimada iyadoo ardayda sharaxaad siinaysa wiilkan oo Chris lagu magacaabo ayaa weydiinaya hadii uu wali jiro dinosauro dunida dusheeda ku nool Chris su'aashi uu macallimadiisa weydiiyay ardayda ay ka dhigaysa inay ku qoslaan kaliyana John E. Carey ee garab istaagaya kuwaasoona saaxiibadiisa ahaa intaas kadib markaa uu dhamaaday booqashadooda Chris isaga oo guriga dib ugu laabanaya si lama filaana dukaankan oo waxyaabo la yaab leh lagu iibiyo ayuu arkayo isla markiina inta uu saaxiibadiisa ka haro ayuu gudaha soo galaya halkana milkiilaha dukaanka ayuu la kulmaya isagana wuxuu u eka ninkii aanu ku soo aragnay bilowga filmka ugu hore ninkan da'da wuxuu u malaynayaa in wiilkan uu rabo waxyaabaha lagu ciyaaro tani awgeedna wuxuu u sheegay inaan halkan laga helaynin si kastaba ha ahaatee wiilkan waxa uu dalbanayaa inuu tusiyo waxa ugu cajiibsan ee yaala dukaankiisa marka qaar ka mid ah la tusiyana wali Chris waxa uu dalbanayaa in la tusiyo waxyaabo kale oo cajiib ah ugu dambeyntiina milkiilaha boxkan xiran iyo tusinaya wuxuu inta xigan wuxuu u sheegay inuu san wax lacag ka dooneynin kaliyana Chris waxa lagu xujeenayaa inuu ka taxadaro waxa boxkan gudahiisa ku dhex jira ugu dambeyntiina Chris waa uu aqbalayaa heshiiska intaas kadib guriga ayuu imaanayaa isagoo qolkiisa soo galaya wuxuu inta xigan boxkii ayuu bilaabayaa inuu furo gudaha ukuntan aadka u weyn iyo ku dhex arkaya iyadana waxay ahayd islaamadii aynu ku soo aragnay bilowga filmka intaas kadib Chris internetkii ka baaraya sida uu kunay ilmo isugu bedelayso marka uu xoog badan helayna ukunta ayuu bilaabayaa inuu huuriyo si ay marka iskeeda isku dilaaciso Chris wuxuu inta xigay inuu cunto soo cunayo u baxayo xoogaa kadibna qolkiisa dib ugu soo laabanayo isagana wali wuxuu ahaa mid sugaya in ukunta ay dilaacdo si lama filaanana daqiiqada kadib ukunta inay dilaacdo iyo bilaabaysa dinosaurkan aadka u yar ayaana ka soo dhex baxaya Chris wuu argagaxayaa markuu arkay maadaama ay macallimadiisa hore ugu sheegtay in dinosaurada ay gabi ahaanba dabar go'een intaas kadib isagoo taaban rabay dinosaurkan waa uu xanaaqaya isla markaana qolka Chris isku dhex qasaya ugu dambeyntiina sariirtiisii uu hoos galaya Chris si uu dinosaurka banaanka ugu soo saaro fikrad ayaa ku soo dhacaysa isaga oo markaa waxyaabo macmacaan ah sariirta agteeda dhigaya ugu horeen dinosaurkan ma soo baxayo balse xoogaa kadib banaanka ayuu u soo baxaya intaas kadib Chris madaxa ayuu bilaabay inuu u salaaxo si uu markaa ugu muujiyo inuusan wax dhibaato u geysanaynin dinosaurkan wuxuu bilaabay inuu isku qaso buwaagtii uu Chris akhrisanayay balse Chris ayaa durbadiiba ka qaadaya dinosaurkan ayuuna u sheegaya inuu u keenayo cunto aad u macaan xoogaa kadibna cuntadii ayuu u keenayo si kastaba ha ahaatee dinosaurkan wuxuu u muuqday hadda mid xoogaa weynaaday intaas kadib Chris dinosaurkiisa Albert iyo u bixinayo wixii maalintan ka dambeeyayna labadooda waqti aad u qurux badan ay wada qaadanayaan mar hooyadiisu albaabka qolkiisa ku soo garaacday Chris Albert uu qarniya isagoo markaa iska dhigaya inuu hurdayay hooyadiisa weel la yaabaysa balse wax shaki ah ma galayo maalintii xigtay Chris iskuulkii uu aadaya isagoo Albert hore u kaxaysanayo marka uu saaxiibadiisa arkayna Albert isku daya inuu qariyo balse dinosaurkan waa uu isa soo muujinayo tanana saaxiibadiisa ka dhigaysa in dinosaurkan ay la yaabaan marka ay su'aalo weydiiyana Chris wuxuu u sharaxayaa sida uu dinosaurkan ku helay isagoo markaa uga soo bilaabaya dukaankii uu ukunta ka soo qaatay intaas kadib saddexdooda ayagoo sheekaysanaya waxay dareemayaan in dinosaurkan uu jir ahaan sii weynaanayo maalintana Chris wuxuu go'aansanayaa inuu u gambiyo iskuulka isagoona rabi inuu Albert u geeyo ninkii hore ukunta u soo siiyay nasiib xumaas markuu imaaday dukaanka wuxuu dareemayaa in magaca laga bedelay haatanna waxa milkiila ka ahayd ninkii da'da ahaa xaaskiisa Chris markuu weydiiyey ninkii halkan joogi jiray habeenidan waxay u sheegaysaa inuu geeriyooday muddo 5 sano ka hor iyadoona sidoo kale u raacinaysa inaan la aqoonin sababta uu u dhintay intaas kadib Chris Albert uu u qaaday madxafka dinosaurada isagoo markaa rabi inuu dinosaurada wax badan ka soo barto markuu gudaha soo galayna Chris wuxuu dalbanayaa inuu la kulmo qofka ka mas'uulka ah madxafka marka laga aqbalayna waxaa loo sheegayaa inuu daqiiqado sugo inta uu ka imaanayo tanina Chris iyo fursad u siinaysa inuu ku dalxiiso gudaha madxafka intaas kadib madaxa madxafka Richard ayaa ogaanayna inuu yahay isagana wuxuu u imaanayaa si uu madxafka uga qaato qaar ka mid ah haraadigii dinosaurka
si uu markaa ugu isticmaalo tijaabadiisa gaarka ah. Dhinaca kale, Chris oo gudaha ku wareegayay, Albert ayaa si lama filaan ah boorsada ka baxsanaya, isagana wuxuu ku cararayaa gudaha matxafka. Isla waqtigana, Richard oo qolka CC camera-da ku jira ayaa dinosaurka arkaya, durbadiina inuu soo qabto ayuu cararaya si uu markaa dinosaurkan tijaabo ugu sameeyo. Dhinaca kale, Chris Albert ayuu ceyrsanaya, nasiib wanaagna waxaa u suurgalay inuu boorsada ku celiyo. Si kastaba ha ahaatee, Richard oo arkaya ku amraya inuu furo gudaha boorsadiisa, taanina Chris ay ka dhigaysa inuu goobta isaga cararo isagoo aan wax faahfaahin ah siinin. Inta uu socdana, Chris waxa uu dareemay in Albert ay baahi hayso, tani awgeedna dukaankan uu soo galayo. Nasiib xumana eegan ayaa Chris cabsi gelinaya, taanina dinosaurka ay ka dhigaysa inuu dukaanka ku dhex cararo, xitaana fawdo ayuu ka kacinaya gudaha dukaanka. Sidoo u socdana, gaarigan uu isku qarinaya, waxa yar kadibna ninkii gaariga lahaa ayaa hore u kaxaysanaya, isagana kama uusan warqabin in Albert uu gadaal u sarno. Chris wuu arkayaa, balse uma suuragalayso inuu joojiyo gaariga. Ninkii markuu imaaday gurigiisa wuu argagaxayaa markuu dinosaur gaarigiisa ku dhex arkay. Haatanna dinosaurkii xoogaa waa u weynaaday, kadib markii uu iska dharjiyay cuntadii gaariga sarna, ninkan wuxuu bilaabay inuu qori ku dulo. Si kastaba ha ahaatee, Albert waxa u suuragalayso inuu ka baxsado. Durbadiina, ninkan ayaa booliiska ku wargelinaya dinosaurkii uu arkay. Intaas kadib, markay imaadeen Albert iyo ugu dambeyntii gacanta ku dhigayaan, ayagoo u malaynaya inuu yahayba awayso weynaatay. Intaas kadib, booliiska Richard ay ku wargelinayaan maadaama uu ahaa basyanisyahan ku takhasusay xayawaanada. Chris wuu ogaanayaa in booliiskii Albert hore u kaxaysteen, tani awgeedna isaga kama daba haryo wuuna soo dabaracayo. Muuqaalka xiga, Chris wuxuu imaanayaa saldhiggii lagu xiray saaxiibkiisa Albert. Dinosaurka waxaan dareemaynaa inuu marba mar ka sii dambaysa sii weynaanayo. Chris isagoo ku fikiraya siduu u badbaadin lahaa ninkan odayga ah ayuu saldhigga kula kulmaya, isagana wuxuu ahaa mid si aad ah ugu ekaa ninkii ukunta hore u siiyey. Chris markuu la wadaagay sida uu dinosaurka ku helay, ninkan wuxuu u soo bandhigayaa inuu ka caabanayo badbaadinta dinosaurkiisa, balse wuxuu u soo jeedinayaa Chris inuu raadiyo meel aad u weyn oo uu dinosaurkiisa ku korin karo. Chris wuu aqbalayaa inuu raacayo soo jeedintiisa, inkastoo uusan haysan meel weyn oo uu ku koriyo. Intaas kadib, Richard iyo kooxdiisa ayaa dinosaurka saldhigga ka kaxaysanaya. Inta aan la kaxeyninna, Albert Chris uu eegaya isagoo aad u murugaysan. Waxa yar kadibna, ninkii da'da ahaa oo gaari wata ayaa Chris u imaanaya. Labadoodana way isa soo raacayaan si ay markaa u aadaan xaruntii uu Richard baaritaanka ku sameynayay. Intay wadada ku jireenna, Chris waxaa arkaya aabbihiisa, balse hal mar yuu weynaya isagoo u malaynaya inuu riyoonayay. Gudaha xarunta baaritaanka, Richard ayaa u hambalyeynaya kooxdiisa koor intaan Albert gudaha loo qaadin. Dhinaca kale, Chris iyo ninkii da'da ahaa gaariga ay si xawli ah ku wadayaan, nasiib xumana bareega gaariga ayaa ka go'aya, balse geedkan ay ku badbaadayaan. Labadoodana markay xarunta imaadeen, ayaga waxay arkayaan in ilaalo aad u badan ay goobta joogaan. Tani awgeedna, ninkan ayaa Chris u soo jeedinaya inuu gudaha galo, halka uu isagana ka mashquulinayo ciidamada ilaalada. Intaas kadib, Chris waxa u suurgalay inuu xarunta gudaha u galo. Baaritaan dheer kadibna, wuxuu arkayaa halkii Albert lagu xiray. Haatanna wuxuu noqday dinosaur aad u awood badan. Si lama filaanana, Chris waa la arkayaa isagoo la rabin in la dilo. Nasiib wanaag, ninkii da'da ahaa ayaa ka soo gaaraya, Albert ayaana ka furayaan halkii uu ku xirnaa. Si kastaba ha ahaatee, ayagoo rabay inay baxsadaan, Richard iyo kooxdiisa ayaa ka hor imaanaya. Marka uu amar ku bixiyay in saddexdooda la xiro, nasiib xumo ciidamadiisa argagax ayaa galaya, maadaama dinosaurku hadda awood badan yeeshay. Wixii inta xigeena, Albert qeyladiisi ku argagax gelinaya. Saddexdoodana ugu dambeyntii xaruntu waa ay ka baxsanayaan. Richard ciidamadiisa ku amaraya inay ka daba tagaan. Saddexdana siday u socdeen, ninkii da'da ahaa ayaa geenaya meeshan oo aadba meel ay ku dhuuman karaan. Richard wuxuu ku qaylinaya in Chris uu lacaga badan siinayo haddii uu dinosaurka ku soo wareejiyo. Si kastaba ha ahaatee, Chris waa uu diidaya, isagoo markaa gudanaya waajibkii ka saarnaa ilaalinta Albert. Intaas kadib, ninkii da'da ahaa ayaa Chris u sheegaya in keenta ay tahay meesha kaliya uu dinosaurka ku badbaadi karo. Tani awgeedna wuxuu u soo jeedinaya inay halkan keligiisa uga tagaan. Chris marka hore ma uusan rabin, balse wuxuu garowsanaya sida Albert ay muhiim ugu tahay keenta si uu markaa cuntadiisa uga helo. Ugu dambeyntiina wuu aqbalaya inay halkan uga tagaan. Ka hor bixitaankiisana, dinosaurkii uu muujinaya inuu weli aad u jecel yahay. Ugu dambeyntiina, Chris iyo ninkii da'da ahaa Albert keentii uga soo dhex tagayaan. Nasiib xumase, labadooda Richard iyo kooxdiisa wadada u galaya. Marka dinosaurkii la weydiiyeyna, Chris wuxuu ku dhawaaqayaa inuu joogo meel ammaan ah. Richard isagoo rabay inuu dilo labadooda, booliis ayaa si lama filaan ah halkaa imaanaya, taanina waxay ka dhigaysa in halkaa isaga cararaan. Sarkaalkan ayaa intaa kadib magaalada u soo kaxeynaya labadooda. Chris iyo ninkii da'da ahaa haatan waa ay ku guuleysteen in Albert ay badbaadiyaan. Waxa yar kadibna, saaxiibadiisi ayaa u imaanaya, Albert ayayna weydiinayaan. Chris wuxuu u sheegay inuu keenta uga soo dhex tagay. Si lama filaanana, Chris ninkii odayga ahaa ayuu weynaya, halkana waxaan ku ogaanaynaa inuu ruuxaan ahaa. Chrisna indhihiisa ku arkaya isagoo sii qarsoomaya. Halkaasiyuun filimkana maanta ku dhammaanaya. Daawadayga sharafta leh, waxaan ku xasuusinayaa inaan saarna wadada in ku gaar lahayn 200,000 subscribe. Haddaba inagu soo bir, haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan inaga caawinaysa. Mahadsanid.